xaasid in la arkaa waa nolosha dabeecadaheeda. xabiibkeennii Muxamed sallallahu calayhi wasallam oo nala hadlayana wuxuu yidhi: istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan fa inna kulli dii nicmatin maxsuud, oo macnaheedu yahay u kaalmaysta gudashada amuuraha guushiinna aamusnaan, maxaa yeelay nimco kasta waxay leedahay xaasid. haddaba aan isla baranno sida loola dhaqmo dadka xasadka ku ah naftaada. assalaamu calaykum, waxaan ahay qaasim maxamed. ku soo dhowow mowduuceena maanta. waxaan muuqaalkan kan ka horeeyey aan ku soo sharaxnay calaamadaha lagu garto qofka xasadka ku ah naftaada. ka xun horumarada aad samaynayso, riyooyinka aad leedahay, iyo nimcooyinka tirabeelka ah oo alla kugu nimceeyey ee ugu horrayso caafimaadka. maanta muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa mowduuc xasaasi ah, mowduuc muhiim noo wada ah dhammaanteen. sidee si xigmad la loola dhaqmaa dadka xasadka ku ah naftaada? bal si daacad ah aan uga jawaabna su'aashaan. ma jirtaa mar aad horumar samaysay, tallaabo aad hore u qaadday, naftaada dhistay, laakiin qofkii ama dadkii aad islahayd way kugu farxi doonaan aad ka dareentay qabow iyo ismogaysiin, ama hadallo ku niyad jebinaya oo aan guushaada waxba ka soo qaadin, ama qof kuu dhow oo si qarsoodi ah hoos u dhigaya naftaada adiguna aadan dareensanayn. dabcan way dhacdaa, waana sunnada nolosha. in nolosha kula kulansiiso dad nuucan oo kale ah waa iska caadi. mararka qaar qofka ugu khatarta badan noloshaada ma ahan cadow kaa fog, balse inta badan wuxuu noqdaa cadow kuu dhow, kula jooga, kula dhoola caddeeya, laakiin qalbigiisa uu ka xun yahay horumarkaaga iyo riyooyinka aad leedahay. marka aad go'aansato inaad isbeddel samayso, inaad ka baxdo heerka aad joogta maanta, inaad noqoto qof ka fiican shalay, waxaa qasab ah inaad la kulanto caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin dadku xasdaya oo naftaada marnaba aan u quurin inay horumar gaarto. laakiin xaqiiqda adag ee halkan ku jirta waxay tahay, haddii aadan lahayn dadku xaasidaya, inta badan waxay ka dhigan tahay inaadan weli gaarin heer lagu damci karo. inaadan weli gaarin heerkii indhaha lagula raaci lahaa oo la tirin lahaa nimcooyinka tirabeelka ah uu alla ku siiyey si laguu xaasido. xasadku waa calaamad muujinaysa inaad hore u socoto, inaad leedahay wax qiimo leh. haddaba aan isla baranno sida xigmadda leh ee loola dhaqmo dadka xasadka ku ah naftaada. qodobka koowaad, ha ku degdegin falcelin, xakamee naftaada. marka aad dareento xasad, ha u jawaabin si degdeg ah oo waxba ha ka weydiin ficilkiisa sharta ah. qofka xaasidka ah wuxuu sugayaa inaad xanaaqdo, inaad niyad jabto, inaad muujiso inuu ku saameeyey. laakiin marka aad u aamusto, isdejiso, aad ka adkaato dareenkaaga, isaga ilaaliso dhagartiisa si qarsoon, waxaad hoos u dhigaysaa qorshihiisa, mana ogaanayo halka ay wax iska beddeleen oo ay saamayntiisa kuu soo gaari la'dahay. qodobka labaad, yaree waxa aad la wadaagto oo ilaali sirtaada. dad badan waxay noloshooda ka dhigaan sida buug furan, oo qorshahooda waa la ogaadaa, hadafkooda waa la maqlaa, horumarkoodana waa la arkaa. laakiin runta waxay tahay, qof walba ma ahan qof kuu ducaynaya oo dhahaya maasha allah, alla u barakay nimcadaas. maya, kelmadahaas waa kuwa qaali ah, lagamana filanayo qof kasta ilaa man raxima rabbuna mooye oo fahansiiyey khatarta ay leedahay xaasidnimada. qofka ku xasdaya mar walba waa mid raadinaya meelaha aad ka jilicsan tahay si uu kaaga dhaawaco, iyo qorshooyinka aad qorsheynayso si uu kaaga hor istaago haddii uu awoodi karo. sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, ilaasho sirahaaga oo noqo qof aan la ogaan karin xogihiisa. qodobka saddexaad, ha cadowsan marnaba. si kasta uu qofka xasad ugu yahay naftaada, marnaba lama dareensiiyo inaad ka warhayso xaasidnimada uu kuu qabo, balse taas beddelkeeda u dhoolacdee oo u furfurnow, laakiin u samee xad idin dhexeeya oo uusan marnaba soo gudbi karin, weliba si xushmad leh. sababtuna waxay tahay, nacaybka cadowgaaga waa culays nafsadeed oo isaga saaran. marnaba looma baahna inaad la qaybsato culayskaas, waayo waa doorashadiisa. taas beddelkeeda xusuusnow xigmaddii Soomaaliyeed ee lahayd, cadowgaaga caanamac ayaa la siistaa. qodobka afaraad, ha isku dayin inaad qanciso qofka xasadka ku ah naftaada ee ka xun nimcooyinka aad haysato, isagoo aan ogeyn dadaalkii kaaga baxay helitaankooda, ama alla kugu irsaaqay nimcooyin aadan adigu wax dadaal ah ku lahayn. marnaba ha samayn qaladkan weyn oo ah inaad wax u sharaxdo si uu u qanco, kaagana joojiyo xasidnimada. qofkaas waa qof qalbiga ka sumoobay
kuna dhacay cudur daawadiisa aan isbitaallada laga helin. xaasidnimaduna waxay ka mid tahay cudurrada nafsiga ah ee qalbiga ku dhaca, allana uu nooga digay isagoona yidhi: walaa tatamannuu maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna was'aluu allaha min fadlihi inna allaha kaana bikulli shayin caliima. oo macnaheedu yahay ha isxasdina, waxa alle qaarkiin idinka fadilay kuwa kale. ragga waxa ay helayaan wixii ay kasbadaan, dumarkana waxay helayaan wixii ay kasbadaan. allana ka barya nimcadiisa, xaqiiqdii alle waa og yahay wax kasta. qodobka 5: cafi laakiin ka foojignow. halkan waxaa ku jirta xigmad aad u culus. haddii aad nacayb ugu hayso qalbigaaga qofka ku xaasida, waxaad gubaysaa qalbigaaga ka hor inta aadan isaga wax yeelin. cafiska maahan inaad u ronaato isaga, balse waa inaad badbaadiso naftaada. bal ila fiiri qisadan cajiibka ah. waxaa la wariyaa zayn alcaabidiin in isagoo meel fadhiya, addoontiisii oo u adeegaysa ayaa si qalad ah biyo ama maraq kulul ugu daadisay. markaasay ka cabsatay falcelinta uu ku falcelin doono, waxayna tidhi: waalkaadimiina alghayda, kuwa xanaaqa qariya. wuxuu yidhi: waan qariyay xanaaqaygii. markaas ayay haddana tidhi: waalcaafiina cani innaas, kuwa dadka cafiya. wuxuu yidhi: waan ku cafiyey. markaas ayay haddana tidhi: wallaahu yuxibbu almuxsiniin, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah ee wanaagsan. wuxuu yidhi: iska tag, xor ayaa tahay. subxaana allah. bal ka waran qofka waxyeelo kuu geystay, biyo ama maraq kulul kugu shubay, adiguna aad siisay xorriyad. allowna sii iimaankaas oo kale. haddaba cashirka ku jira qisadan ayaa ah in cafisku yahay awood oo aan ahayn daciifnimo. laakiin ogow, cafintu micnaheedu ma aha inaad qofkii u sii ahaato sidii aaminaadda lahayd ee aad horay u aaminsanayd, balse waa inaad cafisaa kana foojignaataa. cafi si qalbigaaga nadiif u noqdo, kana foojignow si noloshaada u badbaado. qodobka 6: ilaali naftaada, diin ahaan iyo maskax ahaanba. mar walba maskaxdaada ku hay hadalkii xabiibkeenna muxamed sala allahu calayhi wasallam ee ahaa: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. u kaalmaysta gudashada amuurihiinna aamusnaa. sidoo kale marnabaha ka tegin weyddiisashada magangelyada alleh oo si maalinla ah u akhriso salaad kasta gadaasheeda iyo subax iyo galabba. aayatulkurs, suuratulikhlaas, suuratulfalaq iyo suuratuunnaas waa difaac dhab ah. kaba sii fiican haddii aad ku sii darto suuratulbaqara oo ah dhufayska xaasidiinta iyo ilkuleeblayaasha. xaasidku waa cudur nafsi ah, daawadiisina waa ka magangelidda alleh. qodobka 7: diiradda saar naftaada. isweydii hal su'aal: maxaa muhiim ah, dadka mise mustaqbalkaaga? haddii aad mashquul ku noqoto dadka ku xaasidaya sababta ay kuu xasdayaan, waxaad luminaysaa waqti badan oo aad ku guulaysan lahayd kana shaqayn lahayd naftaada. qofka guulaystaa wuxuu dhisaa naftiisa, qofka xaasidka ahna wuxuu burburiyaa naftiisa iyo dadka kale. adiga dooro dhinac shaqada kaaga baahan. qofka ugu fiican oo aad la tartami karto kuna mashquuli karto waa qofkii aad ahayd shalay. ugu dambayn, ma joojin kartid dadka inay ku xaasidaan, laakiin waxaad xakamayn kartaa naftaada. noqo qof deggan, xigmad leh, cafiya, laakiin foojigan. haddii aad maanta ka fiicantaa sida aad ahayd shalay, waad guulaysatay. ee sii joogtay rumaynta riyooyinkaaga oo marnaba ha u istaagin xaasid iyo wax la mid ah oo kaalmaysa rabbigaaga. hagaag, inta aan goordhow ku wada kulmi doonno muuqaalka xigana, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. mahadsanid.